dhaadheer webi baal marayo barbarkana daruuru kaga beegayno waaguna daryaayo magoliyo ubaxi gadal baxay balanbaalis qalimale balanbaalis qalimale adbalaan ka booda anay bidhaanta dhiraraaraa bidigtaadii waata kalgacaylka beertay bilicdad wax dheertahawdiyo banaano ah beshu naabad fariisada barqinay samaalko dhiraraaraaiberiisa maahaatay dhalintiyo baartuna alo cali islaam jacayl bay u dhaco mashquul baan hayga raallaho shuul baan iga raallaw jacaylhaleele baan hadalkaaga maba qaadi karaayada iga raallahow ha mashquuli walaalbanaano beshu naabad fariisada barqinay samaalko jacayl bay gu dhacay baan kuu smaalimataqaanaasidiisdee jacayl baa igu dhacay baan kuuhi mashquul baan ahay adiguna mashquulkiibaa to iga dibayimi ma jacayl baan nin jacayl hayaa baan ahay mashquul baa igu dhacay mashquulkaanisa loo siin lahaa forget low marka adu mashquulkii qof laga soo dhigay baa tasigala lagu soo kaadireeba shabashkiyo haa dee soconaya to cadalaba waaryaay warwaa ka feerahaagii fooru ku dhacaya shaal bikala fid mowdee haye meed falanta saaxib gabgab falgi ayaalaad baad bayla tibi falgali ayaalaad gaadna soo dorato maxay naf jacayl haye abaan ahay baan guuri inay feeshakadaade bala mashquulka lay soo diriyo kanoo cagalaba mashquul ma yeeyo ninkaad garan sabaanay tuma gacay mashquul baa ladanaade ma yeeynaade hadaw mashquul baa isdhaafinaya jacayl bay haleelay jacaylka warsa low siinayaa forgetlow beero wax ku yaaliyo inaan imi meel qurux badan meelaad arkee markaa waad iskuulnaftaan maa weelilaya farxad baan gelinaya taayare yar saaqday jacaylkoodi dhex qaaday baan doonaa iska yar dhilid garay dega raallaho misiyadii baa toonin laga soo dhigay ba ayo daadugu warmayahay waalanuni baanay kula hadlaaye sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo barbarkana daruuru kaga beegayno waaguna daryaayo bardi magoliho ubaxii gadaal baxay balanbaalis qalimale balanbaalis qalimale hadbalaan ka boodaad anayga dhaanta dhiraraaraarirari diligtaadii waata kalgacaylka beer bilicdadwaw jacaylkii waadreetayrodhilo wayla barteenbewallaahi maanta way jacaylow lagu yeedha jacaylow waan istareesanaynba oo isma wogadaan iska horeynaa waa la dhexulaya tiiradii la fadhiday baa jacayl ku dhacay oo aad raxantay oo dareentaybaabadhoodeelaabtaadaaleehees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 he
qoraxdu aroorti qaybi sayf laara maqaan saroobaad daruur midab ku qarisay qibeed leede qofna lama amaano qalad looma heese qurayshti haweenka naftaad qan xisayba ku qushucdayo wana ku qirayse aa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 a
baad sii deynayn ba malaha lagu soo diraan umbarada ku sheego walaahe message baad tolay soo gaadiray ma yaa soo diratay maxay ku tiri baad jacaylkay meesh lu maranay ba hadiisa soo daawo ariyaa oo jacaylka meesh kanuma ku beeray maaniga shaki bihi diyaa jacaylka shaki gale iska daa jacaylka shaki gale jacaylka shaki gale aniga maxaa la daliyo jacaylka shaki gale jacayl bila tifa jacayl bila shaki loo baahan weynad wax dareenta weynad wax dareenta saqada oo walba dima qalasha ha yes laakiin waxa malaa wallahi bilaa talaad galiftiga waa lagu weeyay haa laakiin haa laakiin la keen iyo waxa ay go'dan deen la keen taa gacan aqaa iyo tacaylka way si tacaylka barta sakoodi oo gardaadinaya anigu haa gataa tacaylkana si audio banana deshuna baad barisada barqiray sab la wada garow dakhriib absolute sagoo dakhriib biga tigi dadha yarada yarada audio banana deshuna baad barisada farqinay somal ko dirarirara la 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 dirarirara dirari barbarkana daruuru laati burnidiiba jacaylku ayay way qarsanaysay maarkiisay soo ruxantay ma dhaqaaq garweeydi wallahi waxa qarsatay ku qarsanayto walaal iyay inaad wax qarsana iska sheego jabkaaga dhamaan xisaabta iyo bulshada ku kala nool daafaa dunida waxaan u sheegayaa kooxda sharafta iyo maamuska mudan ee qaaliga ee ku nool gobolka Togdheer inaan ku biiri doono waa kooxdi waa kooxda Xigmo baan kooxdaas waa kooxaad qaaliga weyn oo soo bandhiga jacaylkayga siduu yahay haleelay arrimahayga waxba kaba qarin maayo waa kooxda cada waa koox madax bannaani macaan sidata kooxda miyey magaalada laga qaatay sidaan maqlaayay igaba leenana kaba hadhin ba kooxda ana heesahan macaan ee sharafta leh in jacayl ku dhacay baan booho gabigaygu baa wallahi mashquul baan oo biis baan ahay talti burnayda tolmi soo noqon doonta wallahi aan maleeynaa soo noqon doonte heesta qaaliga aad ku sigootay iyo laakiin barnaamijyada jacaylka dabaad ku soo bandhigi doona jacaylka sidoo ugu dhacay sidoo haleelay waa la socon doonta wana daawad doontaan sida runtiyana hees macaan ayaa aad ku sigootay heesta qaaligaana la socda kuna raaxaysta jacaylkana waxa qaada heesta fanaanka qaaliga ee wada taqaanaan markaan heesta qaado heesta aba garan doontaan heesta lifteeda tul biyu mara putinde her burexo palashed fidiso inay boodo bilawdo fil eladi kaboda tariga isbarana udna habo ku yeshe terki bay damqadayo ah buqor ku basase xigma ban ku geeynaya fugeeyga wan ku saaraya badada aragtiyo barwaaqan gaadnan ah billahi ku hoogu maraya.